بسم الله الرحمن الرحيم شركتونك ودرياشة قلها وكيلة الصحافة دمانتين والسلامتين وحالك السلام يا صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته horta بالحقيقة يعني وأنا نوهم بلي قدتي كسر شقيسي حركة شقاد ونكسن oo ay aragnimo badan ku jirto ay hawsha u galeen si wanaagsan bay xeerka u soo habeeyeen u soo daadiyeen oo ku hambalyeynaya nimankaas waxaan kaloo ku hambalyeynayaa aan leeyahay aan tixgelino talooyinkii shalayto halka laga soo jeediyey gaar ahaan xuseen axmed caydiid iyo ay soo jeediyeen raggii kale ee dooday oo doodo iyaguna xeerka sii naaxinayay sii wanaajinaya ahaa markaan labadaa isu eego guddida shaqadeedii iyo doodii shalayto waxay muuqanaysaa inuu goluhu noqday golo dee waayo arag xooga u ah shuruucda u ah waxaynu ka tegaynaa waan u malaynayaa xeer aad u wanaagsan baynu qaranka uga tegaynaa oo ku saabsan axsaabta waa inaynu mataqaanaa markaa dhalinyarada hadal qoraalka iyo waxaasoo dhan martaa inay tixgelin weyn siiyaan waxyaabaha la soo jeediyey baan soo jeedinayaa dhab ahaantii qodobo badan oo aan islahaa ka hadal raggii shalayto hadlay baa sheegay oo aan ku taageersanahay kuna boorinayaa goluhu inuu mataqaanaa arrimaha tixgelin weyn siiyo wixii iiga hadhay baan ka hadlayaa marka qodobada anigu aan ka hadlayaa ee ii soo hadhay waxaa ka mid ah waxaa qoran xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda xubnaha xisbiyada xuquuqda ayaa halkan qoran waxaan soo jeedin lahaa xuquuqda waajibaad baa iyana jira waa qodobka sagaalaad waxaa ku qoran xuquuqda muwaadinka oo aad isla markaana uu u jeedo xuquuqda xubnaha ku saabsan dadka xisbiga ku jira si guudna uga hadlaya si gaarna uga hadlaya marka waxaan odhan lahaa halkaa waajibaadka xubnaha xisbigana ha lagu daro waajibaadka waxaan odhan lahaa ka mid ahaato nin xubinta xisbiga ahi inay dee qaadhaan bixiso qaadhaan subscription fee inay bixiso inay howlaha xisbiga si firfircoon uga qayb qaadato inay ku dhaqanto xeerkii nidaamka intaasoo saddexdaa qodob oo waajibaadka ka dhigaya ana waan ku dari lahaa xuquuqaha la soo sheegay qodobka 10aad sababaha lagu waayi karo xubinimada waxaan ku dari lahaa qodob aan ku dari lahaa halka waxa weeye baan ku dari lahaa haddii xubintu ay bixin weydo qaadhaankii ku waajibay waxa weeye xisbiga haddii la rabo inuu noqdo xisbi la wada leeyahay xisbi dadku ay tirsadaan xisbi ay wax ku leeyihiin waa in lagu dhiirigeliyaa xubnaha inay qaadhaanka bixiyaan anu garan maayo qaadhaanku contribution buu noqon karaa wuxuu noqon subscription karaa waxaan u jeedaa subscription wax joogto ah oo bilo ah ama 6 biloodla ah ama sanadla ah in saa loo bixiyo yani inay xisbiga dadku ay mataqaanaa mas-uuliyiinta xisbigu ay dadka ka dhigaan dad wax ku leh xisbigii qaababka wax looga dhigi karaana waxa weeye in mataqaan lagu dhiirigeliyo in dadku ay qaadhaanka bixiyaan ama subscriptionka ay bixiyaan
طبعا قاعدان كاسنا wuxuu noqon karaa mataqaana sidii hadba iyaga wala muuqato qolada xisbiga qodob xoogaa qolada xisbi shalay laga yara qayliyay oo ku saabsanaa lacagta dawladdu bixiso oo ay guddigu soo jeediyeen hanti dhowr dawladdu leeyahay waxa weeye qodobada ugu dambeeyay ka mid yahay muuqtaan qodobada ugu dambeeyay ka mid yahay lacagta gudoomiye anigu waxaan tahay mudanayaal arrintaas waxyaabo inaga maqan weeye accountability kuma hadlayn karno xisbigu kaligiina accountability sameeyo waa in jiraan quwado kale oo dibadda ah oo accountability daba socda muuqata lacag fiican bay qaadan jireen xisbiyadu hadeerna ay qaataan waxa loo baahan yahay waxyaabaha asaaska dhismaha ah oo ay ka liicaynin ama shirkadaha noqoto ay bixiyaan ama ha noqoto muxuu ahaayeen gunno ay siiyaan dadka hawlwadeenka u gacan banaan hawshaas ha noqoto waa muhiim weeye in ay xukuumaddu in hanti dhowrka dawladdu uu ogaado in lacagtii dawladdu bixisay toodii laga hadli maayo hadeer laakiin taa dawladdu bixisay in qaabkay u isticmaalaan oo ay micnaheedu tahay inaan caasimada qolada aan ku koobnaane lagu dhiirigeliyo xisbiyadu inay ugu yaraan 6 gobol xafiisyo xarumo ku leeyihiin iminka haddaad tagtid gobolada xisbi xaakimka waxaad arkaysaa wax allaale wax mataqaana kiradii baa lagu leeyahay intaasoo bilood dadka jooga mataqaana dayac baa ka muuqata meeshii wax shaqo marka xisbiyadu waxay iska noqonayaan wax munaasibi ah kuwii 69kii oo doorashada uu loogu talagalay in maalinta doorashada faraska la fuulayo doorashada uu noqdo inuu faras noqdo laakiin aan noqon xisbi kobca oo dadka kobciya oo wacyi geliya guddiga diiwaangelinta waa inay mas'uul ka ahaataa in xisbiyadu shaqeynayaan xukuumadduna waa ugu yaraan lacagta ay bixinaysaa inay lacagtaas si wanaagsan oo nadiif ah ay xisbiyadii uga faa'iidaysteen oo ugu fulinayaan shaqadii marka taas waa wake up call weeye yaan la dhibsanin qoliyaha xisbiyadu waa arrin mataqaana yani dardar gelinaysa dareen gelinaysa maalinka maanta lagu xisaabtamayo dee baasha oo lacag iskaga dambeeya lacagtaas inay si wanaagsan u baxdo dawe anigu aanu arkaa inay xisbiyada dawo u tahay laftigeeda baanu arkaa marka hanti dhowrkuna ha ahaado mataqaana ninka lacagta baadhaya oo weliba hanti dhowrkeenu waa iska yarahay hurdaa marar badane si wanaagsan oo active ah 3 xisbiga baadhaya isla markaana muxuu ahaayay guddidaas diiwaangelinta u noqoto guddi ka shaqaynaysa in xisbiyadu ay mataqaan goboladooda iyo degmooyinkeedii xisbi waa institution weeye institution siyaasad qura kama hadlay 100 activity oo kale ayuu qaban karaa hadduu shaqaynayo muunta oo deegaankiisa uu ka shaqaynayo magaaladiisa caafimaad ku qayb qaadan karaayo environment burburka muxuu ahaayay deegaanka wax ka qayb qaadan karaayo waa in waxa dhibta qabyaalada la dagaalankeedu ka qayb qaadan karaayo yani mubaalkii aanu noqonin wax mataqaana xisbi uu nin maalin kursi doonaya ama koox ay isticmaalayso waxyaabahaas waxa weeye ومركا عن حزب جديد يدتي لو يفوز براين أنا سبسكريبشن نبيعين أنا مثلا يعني خرج كودير أنا أكثر استعمالا فكان لما قضب كاسك عودة شلة تقول حزب يدروان سو ودير كل يارو أريد كسب سن إن باريس لقصة بيو سيو استعمالا العقد الدولة العقد كتبش الدولة أي بحسه سيو استعمالا إنه دير كل يا وحنقول دير كل يا إن مثلا قاعدة بحنتها مبدأ هالنقطة بدك ترتيب لو بريو مكفوتة ترتيب لو بريو حتى لعبت بدناتهم معها ده الكونتريبيوشن كسبيري حسب يا من قاعد قاب كونتريبيوشن بيحكريان لكن تدوينها سبسكريبشن ما قاعد يسالك سوق هبل الواقع على وحوي سبسكريبشن بحيه إذا سوى قفة نوضع بحساب حسبي هبل بحساب محوها العقد أنا ما سؤال مسوي شيء لها
qodobadii aan shalay ku celinaayay shalay soo jeeday wanaagsanaa anuu koobo waxaan aaminsanahay in xeer muddo kale oo ina waaraya oo ina hadhi doono insha Allah al-kariim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.